Tijaabadan caafimaad oo ahayd mid la doonayo sidii lagu ogaan lahaa dadka qaba cudurka coronavirus ayaa maanta dhaqaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xiriyaha barakacyaasha ku yaala magaalada Muqdisho. Tijaabadan oo lagu ogaanayay dadka uu soo ritay ama uu xalaylay COVID-19 ayaa dhaqaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka waxa ay si gaar ah uga sameeyeen xiriyaha barakacyaasha ku yaala degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ee gobolka Banaadir. Tijaabadan caafimaadka ayaa sidoo kale waxaa barbar socday wacyigelin ku aadan dhibaatada uu leeyahay cudurkan, sidii ay dadka isaga ilaalin lahaayeen iyo in la qaato talooyinka caafimaadka ee ay bixinayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya si looga fogaado cudurkaasi. Dr. Cabdirisaaq Macalin Isaaq oo ka mid ah dhaqaatiirta ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in markii ay arkeen dhibaatada cudurkaasi COVID-19 ay xiriyaha barakacyaasha ka bilaabeen howlaha wacyigelinta ee looga hortagayo coronavirus. Maadaama aynu nahay bulsho Soomaaliyeed, haddana aan nahay ciidamada qalabka sida mid ka mid ah oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu muhiimad gaar ah uu siiyey sidii bulshada loo badbaadin lahaa. Gacanna ma aragtay waddanku ku difaacayaa oo furimaha ayuu ka dagaalamayaa. Gacanna waxa uu muhiimad ku siiyey shacabkiisa si uga hortago cudurka coronavirus. Gudoomiyaha degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir Mustafa Cali Qayre ayaa isaga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in talaabadan ay qaadeen dhaqaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda caafimaadka ay tahay mid keeni karta inuu yaraado heerka cabsida laga qabay cudurkaasi safmareenka ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo runtii maanta shaqo ballaaran ka wada maamulka gobolka Banaadir guud ahaan gaar ahaana degmada Holwadaag, runtii waa arrin lagu farxo. Haddii ciidanka lagu yaqaanay inay cadowga bacsadaan, maantana waxaa maxaa la yiraahdaa ii sheeg dadkii ay u samafalayaan, dadkii ma taqaana ii sheeg waxay u sameynayaan caafimaadkii ayagii abaaraya. Taasi waxay caddeyn u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba iyo meel kasta in ay ku jiraan oo ay yihiin u dhimiryaha shacabka. Qaar ka mid ah dadka loo sameeyey wacyigelinta iyo baaritaanka cudurka COVID-19 ayaa dhankooda ka mahadceliyey. Kulli waa mahadsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama inoo keenan waxa lagu coronavirus la isaga difaacayo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waad mahadsan yihiin maadaama aynu soo gurmadeen cudurkan COVID-19 ay naga soo gurmadeen. Way ku mahadsan yihiin. Cudurkan waa cudur dilaa ah ee aad iyo aad ummadda gaal iyo muslimba u dhameeyey. Ilaahay ha naga qabto. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale dhaqaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka ay howlahan wacyigelinta dhibaatada cudurka COVID-19 uga soo sameeyeen xerya barakacyaal ah oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Umar Maxamed Soomaan, Universal TV, Muqdisho.